وحقاقة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسكسو نقود وعن او وناكسن داو ديال ميرو الباجوكتان يسو البو آد نو داو نيسان حال كاري ودولة دمت تي في داو ديال وحان نكسو نباتان ورقي وقودن بي حالة دا صباليا يورقي وقودن بي ارمها دور شويكا يبنا محيادي اللي فيلا يرمان تيكا دعان مغالا دا مغدشو بلسي دورة دا فدرال كا صباليا مدحوينا وقتي قصد ما دي فرماجو ومركاسي اديك سدي اوود iyaduna maanta sida ay rabeen mucaaradka aysan dhicin hadaba rageystayaal ee daawadayaal markala waxaan idin leenahay jumca wanaagsan bal waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay maxaa ka cusub magaalada muqdisho xilligan aan idin la hadlayo waa sidee wararkii ugu dambeeyay halkeysa ay ku dambeeyay rajada mucaaradka ahayd in markaasi maanta ay banabax weyn ay ka dhigaan magaalada muqdisho hadaba waa see taktikada uu adeegsaday madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo maxaase iminka aad ka ogeen magaalada muqdisho waa neeg doonaa daawadayaal markala daawadayaal waxaan idin leenahay isku soo noqod waan wanaagsan haddii aad nuucso tahay fadlan hayl baa min subscribe muqaalkan la wadaag asxaabtaada si sheegaray si muqaalkan uu gaaro asxaab badan si markaasi ay ula socdaan wararkii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha iminka ka cusub magaalada muqdisho waagan adeergeystayaal waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyay dagaalka muqdisho iyo hubruursi ka socdo iyo wararkii ugu dambeeyay mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya aan eegi doonaa sidoo kale waxaad markaas ku daawan doontaan oo qayb ka ah barnaamijka intaan ku guda jirno ra'iisul wasaaraha ee dowladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo isaguna markaasi ka hadlay waxyaabihii markaasi saacadii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada muqdisho isaguna markaasi ka badbaaday isku day dil oo la qorsheeyay in markaasi lagu qaarijo madaxa ra'iisul wasaaraha hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kamid aha asxaabta markaasi mucaaradka ee ka soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday sidoo kale daawadayaal waxaad ku daaban doontaan maxaa se kala socota wararka ugu dambeeyay ee garoonka diyaaradaha aadan cade ee magaalada Muqdisho waxaa istaagay isku socodka diyaaradaha garoonka aadan cade magaalada Muqdisho iyadoo wararka ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha qayb ka mid ah uu gubanayo iyo madaafiic markaasi lagu qaraacay garoonka ayaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi ka socdo ee magaalada Muqdisho oo kale waxaan eegi doonaa ama insha Allah raaci doonaa banaabaxyada ee goorweyd ka bilowday magaalada Muqdisho iyo rasaas iminka socoto iyo Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna markaasi afka ku furtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadaas iyo qaar kale iyo waxyaabaha intaan ku guda jirno warka soo koro ayaad ku daaban doontaan warkeena dowladnimo TV ee u diyaar garoobay daawadayaal warbixinadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan waxaan daawadayaal bal waan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay banaabaxyada iminka ka socona magaalada Muqdisho risaas toos ah oo socoto bal hadii aan eegno wararka kale markaasi qaybta ka wararkeena waxaa ka mid ah hadaba ra'iisul wasaaraha hore ee dowladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna sheegay in isaga iyo musharaxiinta kale ay ka badbaadeen isku day dil kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay risaas ku fureen banaabax ay maanta horkacayeen Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa isagu waxa uu sheegay in talaabadan ay muujinayso aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kalitalisnimo iyo xukun isku dhajin ayuu yiri Khayre waa ra'iisul wasaaraha hore ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu hore markaasi uga digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhajin ee masiirka dalka goddeer markaasi ku ridi doonta waayri waxaan aniga iyo sidoo kale dhowr musharax oo u taagan xilka madaxtinimada xilbanaanka ka tirsan ayuu yiri golaha shacabka mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale shacab badan ay ka badbaadeen isku day dil oo toos ah oo la qorsheeyay inna lagu kharijo ayuu yiri waxa uu yiri xalay saqda dhexe waxa weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sharif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ka sii digay yiri natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhajinta ee masiirka dalka goddeer ku ridi karta ayuu yiri haddaba waxa uu yiri hadii uu harsanaa qof uu shaki kaga jira aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kalitalisnimada iyo xukun isku dhajinta weerarka xalay iyo isku dayga dilka musharaxiinta aan kamid aha ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa in aad markaasi ku cibra qaadataan ayuu yiri Khayre waxa uu yiri waxa laga tilaabsaday dastuurka dalka Soomaaliya waxaana markaasi la jibay ayuu yiri dhaqanka dowladnimada iyo xeerka bulshada ka dhaxay waxaana markaasi loo bareeray ayuu yiri dilka madaxdi hore iyo musharaxiinta madaxtinimada u taagan xilibaano iyo sidoo kale muwaadiniin aan waxba galabsanin dadkana waxaa loo diiday yahay ayuu yiri inay daroonkooda cabiraan maxaa harsan oo xiga waa tugeysiin shacabka reer Muqdisho ama Soomaaliweyn ayuu yiri Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha hore ee dowladda Soomaaliya isagu maanta markaasi qoraal kooban soo dhigay ee bartiisa Facebook-ga waagan hadii aan dib ugu laabtana
magaalada muqdisho hadii aan eegnana xaaladda magaalada muqdisho ayaa iminka ah mid degan kadib dagaal culus oo daqiiqada socday oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waagaag haddii aad dib ugu laabto wararka ugu dambeeya dagaalka magaalada Muqdisho iyo hoba aruursi ka socda, haddii aan eegnana xaaladda magaalada Muqdisho iminka ayaa waxay tahay daawada mid degan kadib dagaal culus oo daqiiqada ka socday wadada u dhexeysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgoyska lambar 4. haddaba ciidamada amniga ayaa mar kale rasaas weeyey musharaxiin qaar ka mid ah oo hogaaminahay bannaanbaxyadan oo ay markaasi ku dalbanayeen in farmaajo uu xukunka wareejiyo maadaama uu ka dhacay waqtiga dastuurka uu ogolahay inuu xilka sii hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. haddaba ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada amniga ayaa dagaal la isku jilbadhigtay dhexmaray oo hubka markaasi kala duwanna la isku adeegsaday saacadihii ugu dambeeyey. haddaba dhabadyaal khasaaro, dhimasho iyo mid dhaawac ah ayaa jira, walow ayn warbaahinta markaasi lala wadaagin, inkastoo weli si hubaal ahaan loo shaacinin tirada rasmiga ah ee markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. gaadiidka ambalaaska ayaa la arkayay oo dhaawacyo askari ah geeraya cisbitaalka Difeer, iyadoo askarta la sheegay karin in ilaalada musharaxiinta iyo kuwa amniga ay ahaayeen kuwa markaasi dagaalka markaasi u dhexmaray. ilaa hadda amniga magaalada Muqdisho ayaa ah mid markaasi degan, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ay dib ugu soo laabteen dhinaca musharaxiinta ay ku sugan yihiin, waxaana la arkaa dhaqdhaqaaqyo difaac ay sameynayaan ilaalada markaasi madaxtooyada, iyagoo markaasi doonaya inay iska caabin ay ku sameeyaan haddii ay isku dayaan musharaxiinta inay markaasi bannaanbax culus ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. wararka qaar ayaa daawadayaal waxay sheegayaan sidoo kale in musharaxiinta iyo abaabul iyo hubuurursi ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho si markaasi awooddooda ay ugu soo bandhigaan waxa markaasi ay ugu sheegeen xukun jecelaysa oo ay ku wadaan madaxweynaha waqtigiisa u dhabaaday. weli daawadayaal waxaa socdaa bannaanbaxyo aan badneyn oo mucaaradka ay ku dhawaaqeen markaasi oo ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, walow markaasi bannaanbaxyada culayskooda ay markaasi istaajiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya siiba kuwa markaasi gorgorka. weli dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, waxaana kugu dajinaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho. bal wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegnana waxaa markaasi ay sheegay sidoo kale in madaafiic ay ku dhacayaan garoonka diyaaradaha, iyadoo mid ka mid ah madaafiicdan ay ku dhacday afafka hore ee garoonka diyaaradaha Dancada ee magaalada Muqdisho. laba hogaadaawadayaal khasaaraha ka dhashay madaafiicda ku dhacay garoonka hase yeeshee waxa ay wararku sheegeen in uu saameyn ku yeeshay duulimaadada diyaaradaha ee ka duulayay iyo kuwa markaasi kasoo degahay garoonka Dancada. duulimaadada maanta markaasi la rabay inay kasoo degaan garoonka ama ay ka duulaanba. haddaba sida ay ogaatay dowladnimo TV, madaafiicda ku dhacday garoonka ayaa waxay sababtay in ay gubtaan goob ganacsi oo ku yaalay gudaha garoonka Dancada, waxaana halkaasi gaaray gawaarida markaasi dabdamiska maadaama jidka kasoo gala garoonka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa tabacsan madaxda musharaxiinta. daawadeer sidoo kale warar aan la hubin ayaa waxay tabaxayaan in waxa garoonka ku dhacay uu yahay hoobiye ay soo rideen ciidamada dowladda ee ku sugan jagboontiyada laga ilaaliyo garoonka ee ku yaalla meel aan sidaas uga fogeen isgoyska lambar 4. madaafiicda ku dhacday daawada garoonka Dancada ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerar ku soo qaadeen bannaanbaxyaal ay hogaaminayaan musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan Sharif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayr, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyagu markaasi baarlamaan ku jira siiba kuwa waqtigooda uu ka dhabaaday. xaaladda iminka idilahallahi ayaa ahmed markaasi degan, waxaana inta badan baa jidadka garoonka diyaaradaha aada ee Dancada ku sugan ciidamo ka amar qaata musharaxiinta, halka ciidamada dowladdana iyagu ay ku sugan yihiin jagboontiyada kilomitir 4. daawadayaal, wixii warar ku soo kordha weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha iyo xaaladda magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad markaasi si toos ah aad uga bogan doontaan ama aad ku daaban doontaan hadduu al raalli ka noqdo. waagaag dhanka kalena hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa hogaaminaya bannaanbax iminka la sheegay in looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mudane maxamed cabdullaahi farmaajo, kaasi oo iminka ka socda wadada garoonka Dancada. bannaanbaxan ayaa waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee degan agaarkaasi kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada gelisay xaalad bandow u eg. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah bannaanbaxa saakeen arkeenay, waxaana ay sheegayaan in uu sii socon doono ilaa inta markaasi madaxweynaha u baneynayo xafiiska. daawadayaal, xilligan waa idinlahlahay waxaa bilowday rasaas xooggan oo lagu furay dadka markaasi bannaanbaxa dhigaya, labana oga sida waxa halka noqon doona, iyadoo la arkay in qaar ka mid ah dadka bannaanbaxa dhigaya kadib markii rasaasta lagu furay ay kala carareen. wali waa la soo sheegin cid ku dhimatay, balse wararka qaar ayaa sheegayaan inay jiraan dad markaasi ku dhaawacmay rasaasta ay bilaabeen ama ay fureenba ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi
oo ka soo horjeeda ee bananbaxay markaas ku dhawaaqeen madaxda mucaaradka adoo sidaa horrakeen hore aad ku daabateen daabadyaal ee Sharif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu markaas afka furtay waxaana markaas ay sheegay in warcad uu ku soo qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee gabaad ka dhigana Villa Somalia iyagoona sheegay in wixii xaray ka dhacay hotel X Nasablood uu ahaa waxa markaas farmaajo ee maankiisa ka guuxayo haddaba daabadyaal madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu markaas shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxaana ay sheegeen in xalaytu markaas weerar qorsheysan oo la doonay in markaas lagu qaarijo oo ay ku soo qaaday ciidamada dawladda kuwaas oo ka mar qaadan hay'ad madaxweynaha waqtigiisa dhamaadeen Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sharif ayaa isagu markaas sheegay in marba la aqbali karin tilaabada uu qaaday madaxweynaha dawladda Soomaaliya isagoo sheegay in banaabaxa ay ku dhawaaqeen ujeedkiisu ahaa in markaas shacabka magaalada Muqdisho ay cabiraan dareenkooda ku aadan sida uu xaalku yahay iyo inay raali yihiin in madaxweynaha oo waqtigiisa dhamaaday uu markaas xafiiska sii fadhiyo sidoo kale waxa hadlay Xasan Maxamuud madaxweynaha hore ee Soomaaliya isna waxa uu sheegay in wixii xalayto isna ka dhacay halkaasii ay ahayd waxna sibdaraa waxana uu sheegay ciidamada dawladda in ay weerar ku soo qaadeen hotel Maida oo ay ku sugnayeen isaga iyo sidoo kale Sheekh Sharif iyo qaar ka mid ah mujaahiriinta waxana uu sheegay in ayna sibdara tahay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bareero inuu markaas daadiyo dhiigga muwaadiniinta isku diyaarinayo in iyagu maanta Jimca bananbax nabadeed ay ka dhigaan magaalada Muqdisho aragtidoodana ay ku cabiraan sida uu arkaan xukunka Farmaajo iyo xukunka markaas nabad in olol balse waxa uu yiri taasi ma dhicino waxa lagu soo qaaday weerarad oo la doonayay in markaasina lagu dilo balse waxa uu yiri qorshahaasi ma dhicin isagoo markaasi sheegay cilmadan aan la iskugu daba hari doonin go'aan cadna ay ka qaadan doonaan bal imika waxaan soo qabanayaa ee hadalladii ay jeediyeen weerarka kadib Sharif Sheekh Axmed madaxweyne hore Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud bal in aad nala daabataan salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu subax wanaagsan sida aad la socotiinba waxaan ku sugannahay hotel Maida caawa runtii waxa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun aan la aqbali karin qof Soomaali awsan marna ku fikiri karin habeen madow annagoo joogna hotelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed la soo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqeynayay in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaana qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii aad iyo aad anaga xunna waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hammiga weyn ee dadka Soomaalida u leeyihiin qarannimada 60 sano in ka badan ayaan qarannahay maanta waxa la filayaa waxa waa nidaamka dimuqraadiyadu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado maxay la waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktatooriyada dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii inaan u soconno horumar inaan u soconno dowladnimo iyo Soomaalinimo laakiin nasiib darro waxa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan amnigiisa sugaan in asaga lagu soo weeraro sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arin muhiim ah inaad ka jawaabtiin waa arin muhiim ah inaan ka wada jawaabno halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada xoojinta dimuqraadiyadda xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanta dowlad ayna istaagi karin marka waxaan ugu yeelaynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan uu istaagaan xurriyadda uu istaagaan dowladnimada uu istaagaan sharafka bannaanka u soo baxaan mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago bannaanbaxu waxaan qabaa kaliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa waa in loo soo bannaanbaxaa arrintan arrin muhiim waaye ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan waxa ugu dambeeya waxay ahaayeen Myanmar waa la socotiin wixii ka dhacay waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay waxaan hubaa dadka Soomaali inay ka geesinimada badan yihiin ay samayn karaan waxaas ka wax ka weyn qof kastoo isku dayo xukunka inuu isku dhajiyo ku gaaro ku joogo si sharci darro ah waa in la tusiyaa xaqiiqada madaxweynaha
ولو احترام وقت جيسي وحان دلبنين وحواي دور شحورة وحلالة وحكلو عن دلبنين لما أركو وحانو بنام بحين وانتاس انتاس ان لسود وي مضنتهاي ان دبات لسوق جيست ممضنا مركز دتك سوماليات ما انت وحان ربنا ان اوهي ليان حرية دا ان اوهي ليان ديمقراطية دا ان اوهي ليان دولة نمضة ان اوهي ليان شرف كأمد سوماليات ان اي كهورتقان ظلمك هي وحد عاية ماشا وحل غصة ورري وبيبيال أنا جوا واحد عن وذني وحواء استافيو خاصة أنا جا نواردين هاي إن ما أنت ببيال لوسو ويرره وولي هذا نلوش يجا يا أباب الحوجن إنه صعبه هذه هذا أنا جا حنا هاي دجال دك يكسر شقيان ولا أجي ماشي يكون بيان دجال عدالة درة أو ظلمة قولكم مرة ما هذا مركا وكوانا إن ما دحونا إنه هالكاس كجوجيو ما أنت ديجا داتي دبعت على عضي وما تسوى مالي دال أرجحي وحنا لنا ما دح ما دحونا كفاك واحد جيستي راوع وين هذا مدة الصومالي وجيستي هل كاسكو جوجي ويلش الصوماليات لو أبا بولاي دقال كنا وحن لنا كجوجا واحد قعمها لقى شيء وديك هو بنوايا لا مجال ذا صومالي نوايا لا وقول لنا واجوجا لكن مرة بناينا نستعمله وحن ربنا بناينا نستعمله نبض وحن ربنا بناينا نستعمله دولة نمو وحن ربنا حكم كاس أفرتي سنة با إن لا استورتو عدي لا دورتنا أيه قامسو الله صوب حان إذن الله نهاي وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحان الله سندتك الصوماليات ملك السوء الجوغان حروينا وشيغا وحان جوغا هوتيل مائدة وحال كان دقن مدحضة مرشحين تا دور شدا لبقنا يكوي لباتن مدحوين اني مدى قارك مدى مدوغا غراها مرشحين الصوماليات waxaan halkan u joognay xalay iyo maanta oo dhan ee qaban qaabada iyo u diyaar garowga banaanbaxa balaaran ee banaanbaxa nabadeed ee biri ka inuu ka dhacay ahayd ee taalada daljirka daasoon arna banaanbaxa waa sidiisi waxba iska ma bedelin waxa ku soo kordhay oo kaliya caawa in ay ciidamadii dawladda ay soo weeraraan barxadii banaanbaxa lagu qabanayay hoteelkii aan deganeyn iyo eereeydiyo dhan inay soo weeraraan ay ku soo weeraraan baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana si darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diray cadawga Al-Shabaab goob shacab Soomaaliyeed oo rayada biri inay ku soo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdi lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay ee lagu kala eriyo xabada lagu rido sidoo kale hotelkan deganahay waa soo weerartay dawladdu ciidamadeena amniga security hotelka ilaalinayayna waa la soo weeraray qaarna waa la dhaawacay dagaal xunna meesha waa ka dhacay wiilina meelaha qaarkood wiil dagaal xabadi waa ka socdaan diba yaa la saga cabbi waa ka cararay meesha waa ka tageen laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta hadii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin dalkaani madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee 4 sano la soo dhaafay sida ogaanta dal ku joogay haddana isagu xilligiisa dhamaaday inuu haddana dhig sokeyo daadiyo u taagan aan leenahay jacab Soomaaliyeed arintaas arin la aqbali karo maaha waxaan ku baaqayaa banaanbixi waa halkiisi waa meeshiisi waa waqtigiisi saacadda la joogo qof kasto oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joog meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oo daljirka daasoon soo aadmo baabayaalankan sida dadkan xabadeynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xurriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan sidaas daraadeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay daljirka daasoon iyo hotel Maayida waa fool xumo tii ugu xumeed waa weerar lagu soo qaaday ma aha niman madaxa iyo meel banaane waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya dimuqraadiyadda Soomaaliya xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la rabo in hadda loo bilaabo qarniga 21aad diktatooriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaa ku raadahay adoonsi loo bilaabay tahay
ما أقبلي كرنا لنا هاي دت كنا ما أقبلي كرنا دت كسوا ما إن أقبلي كرنا نجاو هم موجيانو هاي سكسوا بحانو برحدي دلجر كده سونو ده نوبلنا ساعدة للجوج قفل بمشي جوجتو إن كسر دقاقدو أيام سو جيدين يا وأنا سو وضن ما هذا دلجر كده سونو دي الليرة آدي هذا وما سنتين ما أنت أي تاجن تاي حرية هذا ما أنت هنا لهد علي لهد إن كابح سلام يا إن أنا كابح سلام الحرية دين يا مدح بناني دين يا حقوق دين الدستور قاعد يقليها آدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا عبورس يا قصب يا محاكور هذاي أدونس الله بالله إيتاي ما أقبل كرنا لنا هاي دتك أنا ما أقبل كرنا دتك الصومال إن أقبل كرنا أنا هم موجيانو هاي سكسوا بحانو برحدي دلجر كده سونو ده نوبلنا ساعدة للجوج قفل بمشي جوجتو إن كسر دقاقدو أيام سو جيدين يا وأنا سو وضن ما هذا دلجر كده سونو دي الليرة آدي هذا وما سنتين ما أنت أي تاجن تاي حرية هذا ما أنت هنا لهد علي لهد إن كاب حسنان يا إن أنا كاب حسن الحرية دين يا مدح بناني دين يا حقوق دين الدستور قاعد يقليها آدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله dabadeel gud ahaan inta sayan ku soo gogeyna wararka ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya wararka banaanbaxa maxaa sala fiir kara saacadaha soo socdo waa sidee xaaladda garoonka diyaaradaha wararkeena dambe ayaa intaba ku daaban doontaan waxaan idin leenahay la socda dawladda TV 4 saac waxaad markaas ugu bogo doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya gud ahaanba maanta wararkeena waan ka daan doonaa wararka dibadda waxaan inta badan xoog saari doonaa wararka ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya arrimaha banaanbaxa iyo waxa ka soo bixi doona dawladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka maxaasa laga filanayaa shacabka magaalada Muqdisho sida kuwa tabacsan mucaaradka sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in mucaaradka iyaguna ay bilaabeen inay hub arusadaan si markaas oo iskaga dhiciyaan ciidamada markaas weerarka xalayto ku soo qaaday iyo kuwa hadda markaas hortaagan goobaha markaas doonaya inay ku aanbaxaan ama ay markaas banaanbax ka dhigaan tani kulanka dambe warkan warkii sidii daar ku kulmi doona taawadeel waa baahda dawladda TV oo idin leh sidaas ay nabad gelyo.